kala ayaa naarta ku dhex jira walibana kuwaasina waxay odhan doonaan laa ilaaha ila allah gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allah adii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxba inii qabatay odhan doonaan sawnaga meel keliya ku wada jirna ma inakoo inigo laa ilaaha ila allah leh dadna markaasaa ilaahay odhan doona akhriju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila allah yidhi naarta ka soo saara baa ilaahay odhan doonaa qulu laa ilaaha ila allah لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله قولوا لا إله إلا الله وكسب بحدنا أن يكون ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين وما أنت قال ذو أرندونا ما قعون من إسلام كشيغان وما أنت النار كما جرنا أنكنا walaal islaanimadu waa nicmo weyn oo ilaahay na siiyay ilaahay aan ugu xamdino aba talib nabigeena adeerkii sallallahu alayhi wasallam markuu sankaraad ku qabtay nabigu u ziyartay markuu u tagay waxa ag fadhiyay abu jahl alayhi la'na markaa buu nabigu xagga madaxa ka fadhiistay adeer qul laa ilaaha illa allah hal mar kaliya laa ilaaha illa allah dheh maalinka qiyaamaha ku shafaacad qaadiya bal dhagaysta tal mar keliya markaasuu abu jahl abu taalibu aamusay xagga kale waxaa ka fadhiya abu jahl abaa jahl baa soo jiidoo ku yidhi atarqabu can millati cabdilmualib abaa taalibow adoo gadahaya diintii cabdilmualib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay miyaad maanta ka tegaysaa maxamed warkiisa qaadanaysaa markaa buu aamusay haddana nebigu sallallahu alayhi wasallam in yar kadib buu la hadlay adeer qul laa ilaaha illa allah uxaaju laka cinda allahi yowma alqiyaama dhegaysta hadalkaas in yar dhaqdhaqaaqa naga daaya in yar waa dhownahay waa soo gaabinaynaa markaa buu ihi laa ilaaha illa allah dheh uu aamusay abu taalibna xagga kale abu jahl baa fadhiya bal waa xaqiya baadilkiibaa isgara fadhiya